لاليال دكدا عدلي ذين بان وذلين هاي او دكدا عدلي ذين بان وذلين كلانتي وعانو وانكسان دا وضايا الملك السوو الدولي داد كجوكتان وامر كلا ايو حبين تاني فاقداد قد بدا وراركينا ديرا دا وحام كو ساري دونا ورمادي كو سوقنا يتمقالا دا هرقيسة ايه قداد اللوغو سميي شالي وحاي كورنا واقين ان اي وذليهين قبي اعام بردولكا سيبا بدا سيلا تاسو كياب سيدتك شعبك سوماليا سيدو كلي وحاجرة دقال حافة او ارده حيا مامولك اساسي يقوى سومالي لان او شرعي كدع يتولد برلي هالكاسو نين شعبه اللوغو دلي سيدو كلي مدحويني خوري مامولك هيرشابي لمحمد عبدواري او حتى اللو وضا ان او نقضو كوحيجين كا ايجا قدو بلاس يقوى كلي او فاحسن ايان كوكا دا ديك دونا ربي هادو ادمو صاحب كي قوني اياسو اندي يقضو بلاس قوني وصدو مركة خوري وادو هايمات كوني هادان كوبي لونه قضب كينا اوه رايا شالي تولدا بوردلي وحا كادا عاي دقال ايا كادا عاي نينا والوغو ديلي دقال كا قابكا كوبي لونه سياسا ها نورتا ديغان كا لغو مقع بوردلي وحكا درسادا قبل كساناك وحانا جرينين قنع سادا اها لغو مقع عابو محمد ياسين مدوبي ان كا هالكاس اسوه غاري واتو قرغي سنواتو ايا قنع سي هالكاس وكو سمين جري قادك ايو حيابو جين جري ودميتي نما كان نهور جا على صوعين مرقا صوعين هادا نوئما وحبان كاربنا مرقو اوتغان ويدلين qorgii gaariga noo ka qaateen marka meeshii markay ardaas dhacday isla markii waxa la gaarsiiyay si qaatumo ciidamadeeda oo sidaas uga fogaan meesha isla markii waxay bilaabeen dagaal toos ah ee tuulada Boorley ay markaasii ka saareen oo dagaal kooban ka dhaxmaray ee muddo nus saac socda kadib way qabsadeen tuulada way gubeen marka si qaatumo waxa sheegtay in lagu sii noolaan doono halkan tuuladina wali ay ga haysto oo lama soo weerarin ee nimankii dagaalka geystay gaar ahaan beesha ee Hawar Jacal niman lagu magacaabo Biciid ayaa geystay dibkaasi wiilkan la dilayna waxa way nimankan lagu magacaabo Naalay Axmed ayuu ka dhashay beesha ee dhulbaanta gaar ahaan marka ee meeshan dagaalka ka dhacay waxa sababay ninkaas dilkiisa ay ku bilaawday wuxuu sii balaartay haddana waxa leeyahay ciidamo aad u farbadan ayaa isii qaatumay geysay jiida hore dagaalka gaar ahaan meesha lagu magacaabo Boordley waana meesha aan wiilka lagu dilay marka ee labada ciidanba hub arursa ay wadaan waxaan la sheegay dagaalku inuu intaas si weyn karo aad weyn aan anda dhinaca magaalada Burco waxa jira shir oo socday odayaasha beesha Habar Jacal kaas oo shirka ku saabsanaa sidii laga yeelin lahaa dagaalka SSC iyo ayaga dhaxmaray xaggee odayaasha shirkoodii ku dambeeyay maxayse ku soo gunaanadeen shirkoodii shirkooda odayaasha Habar Jacal shirkooda maalin saddexaad oo galay aan wali lagu ma kala bixin go'aan rasmi ah laguma soo saarin laakiin warka hor dhac waxa la sheegayaa in beesha inteeda badan ay isku raacday in weerar toos ah lagu qaado beesha dhulbaante gaar ahaan meesha lagu magacaabo Buqdhaarkeen ciidamada markaas halkaas joogan ciidamo kale lagu daro si markaas isii qaatumo halkaas looga saaro marka waxa la leeyahay intooda badan wax isku raaceen inta diidan dagaalku waa yartahay inta badanna waxay leeyahay dagaalka aan galno ciidamana aan geyno sanad military aan geyno dhaqaalna aan ku bixino marka waxay u badan tahay in dagaalku la geli doono in Buqdhaarkeen mar kale la isku farsaari doono maadaama isii qaatumo tuulada Buqdhaarkeen u jirto wax yar ka yar 5 km kuwa nimankan liira dhuba nimankan Habar Jacal ay ku soo laabteen Buqdhaarkeen maadaama ciidamo SSC ay ka baxeen oo dhulka ku dareen tuulada hadda waxa ku sugan Habar Jacal laakiin waxay leeyeen weerar aan qaadeena dhulkeena maalba nagu soo weerara tuuladeena la burburiyay marka wada hadal ayaa jiray oo dhaxmaray beesha Jaamac Siyaad iyo beesha lagu magacaabo Habar Jacal gaar ahaan garaad Jaamac garaad Ismaaciil iyo ninka lagu magacaabo Boqor Buurmado qadka telefoonka ay ku wada hadleen waxayna ka wada hadleen qaabkii xabada loo joojin lahaa sidii magdhow loo kala qaadan lahaa dadka meesha ku dhintay tuulada la gubay dhaqaalaha sidii loo bixiyo waxyaabo badan isla soo hadal qaadeen laakiin la iskuma waafaqsano oo dadkan beesha Habar Jacal iyo Boqor Buurmado weli iskuma xirno way kala socdaan waxay aaminsan Boqor Buurmado inuusan wax fiican u sameynin ama oo wada hadal toos nimankaas uu ka keeni karin marka wada hadalkii uu socdo haddana dagaalku ku socda oo labada dhinacba isma fahmi karaan sida warku sheegay aad weyn waxaan ognahay dagaalkan wuxuu ku bilowday in ciidamada maamulka Soomaaliland iyo ay isku dhaceen dadka shacabka ee ka soo jeeda SSC gaar ahaan magaalada Lascano dagaalka ugu weynaaday kadibna dagaalkii ciidamada iyo dadka shacabka u dhaxeeyay waxaan ognahay in ciidamadii laga soo bixiyay gooj cade haddana ay og ku sugan yihiin halkaas dagaal xoogan uu ka dhacay gooniyo su'aashaas waxaan rabaa inaan ugu soo celiyo mar labaad beesha Habar Jacal ayaga maxaa kaligood gooni uga dhigay in ay beesha ulmahanta ay istiraan oo ay dagaalamaan waxaan ognahay markii hore wixii loo dagaalamay arrin siyaasadeed oo system u ahaa iyo ciidamada iyo waxa dagaalamay shacabka maxaa beesha Habar Jacal been kale farabadan isaa qajir kaliya maxaa gooni uga dhigay dagaalka inay beesha istiraan horta waa sax beesha Habar Jacal inta badan waxa dagaalka keenay labadan beel xuduud ay leeyihiin sida gaar ahaan beesha dhulbaanta ay Habar Jacal xuduud weyn ay leeyihiin waan dadka isla dego inta badan isdhexgalo horena uu dagaalamay jireen muddo hore waqtiyada fog ayay dagaalameen dhowr jeer
لكن إن سببته ماشان دجال قصو نقرأ وحكينا يو دجال كده عي ماشي اللي رهدو إن لسعانه يسامين تكويش بشه ورجع له سركيش الله يحرق عري إن إلا هذا فصل عد بوتان إن يدو كسبر لأيهن وحشة جاي إن مرك عد وده هذا كده عي إن فصل عد بوتان لسود يلا جو عصدي السقاطهم إن ديدن وده هذا الكرساس أكو فشلوا مرك نمان كان وحياة بدن التوانا يان وحليهن دول كان ينقول صوير دجان ده أنا قاعد دجان بقدر كان يقرلوجد أنا قاعد دجان بيش دول بعدها أنا نقول صويرت مرك ان dagaalka uu xukun bilaawday boqdarkeen markii hore la wiil oo dhalinyaro ah ay markaas dileen in ku dagaalka ugu horeeyay hadana dagaalku uu bilaawday ayaa markii dib hadana dagaal kala bilaawday oo waxa ku bilaawday la wiil kala hadana dulbanto in nimankan ay jajireen oo bangadeenta haweenka loo dhiibay ku jajireen ragii in taasna in dhibaato kale keento dagaalkii maalintii dhacay dhor bir kor ayaa markaas meesha ka dhacay marka meeshan inta badan waxa dadka reemiga ah ay waxay dilayaan dadka meesha dhulbanta ka soo jooda ee markaas in duurka ku socdo ay soo qabanayaan ay dilayaan hubkana ka qaadanayaan marka waxa dareemaysa xaalad culad ah lagu jira beesha hor jacal sababta u dagaalamaysan waa xuduudkaas iyo daaqsinka ka dhaxay dadkan labada dhinac marka dagaalku noo sii weynaado ayaa dhici karto beesha hor jacal xilal ilaa ilaa dagaal baan galeena beesha dhulbanta xilal dhulkeen lagu masax xuduud karo ee nimankaana lama soo weerar kara marka xuduudku wuxuu noqday dhulka hor jacal ayaa xuduudku noqday maadaama isqaatum intay guurtay u guurtay jidada hore dagaalka xuduudkooda ayay xirteen marka boqdarkeen iyo qorlugud ciidamo ay wax u jiraan 5 km oo beesha dhulbanta ah marka boqdarkeen iyo qorlugud nabad lagu masaxnaay sababta marka inta badan ay u diidan yihiin in aan markaas dul taagnaadaan waa taas waxay leeyihiin ciidamada habaxaan dhulkooda ku laabtaan ee saas dagaalka lagu joojiyo laakiin marka dadka ciidamada meesha ka soo baxaan dadka reemiga ay waxay dilayaan dad reemiga kale ay dilayaan dagaalku meesha ka soo laabanayaa mar walba aadu weyn bal aan aadna dhinaca iyo magaalada Hargeysa waxaan ognahay maalmahan waxaa la hadalhayay oromadii ka soo jeeday dhinaca iyo magaalada Addis Ababa inay imaatay magaalada Hargeysa kadibna ay dhaheen waxaanahay special dhowdir waxaan ognahay maamulka Soomaaliland ama odayaasha u taliya saddex iyo dhowr jeer bay isbedeleen waxaan ognahay mar arrimo fara badan inay ir Soomaali la sheegay beesha rais qabna waxa jira waxaan carab baanahay hadba arrintu wal wahada oroma ya hada Soomaalida mooda inay isku dhibtay dadka shacabka marka arrintaas aad bay uga falceliyeen shacabkuna way diidan yihiin maxaa keenay in qof Soomaali uu dhaho oroma nahay oromada iyo hada dad Soomaalida ay dhahaan waan wada dhalanna nimanka horta ir Soomaali ma dhihin baasha waa qaladay nimankan waxa dhan dir ayaana oromo dirana haa nimankan waxa la dhalnay leeyeen isaaqa marka oromo dir maadaama aanahay waxaan wada leenahay dhulka dhulka isii qaatum ay qaatan waan soo celinayna kan hadda idinka aaladeen waa idin leena xitaa waxa dhahan in shalay waxa war saxafay soo saaray wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaan axmed asagoo sheegay 48 saacadood gudood ee kaga baxaan Hargeysa nimanka lagu magacaabo oromada oo sheeganay oromo darteeda kale hadalka ay sheegan waa inay raal gelin ka bixiyaan hadii kale waxa uu dhahay cabaq xumo ay kulmi doonaan hanjabaad kadib wasiirro ka tirsan Soomaaliland ayaa qada u sameeyay nimankii markay qada u sameeyeen meeshii waxa ka sheegan in maxalada dhulka ay wada leeyihiin gaar ahaan badana ay wada leeyihiin maadaama ay dad dir ah inay ka dhaxeeyso bad iyo bariba taas marka wax xaqiijinaysa arinta abi axmed inuu soo darsay dadkan oo wili badda ay ku taagan tahay haa nairobi ka soo kacay markii hore haa marka arintan qorshe dheer la wada waayay nimankan waxa leeyeen baddi waa wada leenahay waa sida dadka ay arkeenba marka waxa dareemi kartaa in nimankan dhul balaarsi u socdaan oromada in marba qorshe loo soo diray in isii qaatay waxa leeyeen nimankan waa sixiroolayaal bilaash loo keensaday sixir ayaa loo wataa waxa leeyeen saaq waxa u keensadeen ay saaqna waxa leeyeen anaga nimankan waxa u keensanay inaan ku jibino meesha la yiraahdo sixirka ee lasacanad nagala Soomaaliga ana ayaan ku jibineyna marka waxay u badan la isku tortuuraya arinta marka waxay ku soo gabagabowday in nimankan ay leeyihiin ilaa ilaa dhulkan waxaan kale nahay badanba taas waa Soomaalida falcelin badan ka sameeyaan hadalkii abiyeebay daba galay hadalkii abiyeebay daba galay marka Soomaalida falcelin badan ka sameeyaan adax xagga sidii kartaa oromiya Soomaali waa iska soo galan isku afmanihiin isku bidaan manihiin isku wax macuuna xitaa xageen inaga oromo iska iimaana umaleysa oromo iyo Soomaali inta badan meel iska ma soo galan waa dad aan dagaal ka dhaxeeyay Ethiopia oo oromo Soomaali waa Soomaali wiligeed la dagaalam jiray wiligeen maana maqlan oromo Soomaali ah maana maqlan meel oromo Soomaali ku noqoto ma jiraan kuwa lagu jijiiday ay ku dijiidayeen ay laynaayeen waa dadka dowlad deegaanka Soomaalida haddii marka ay Soomaali yihiin dadkaas ay dilayaan maalin bay ka naxilayaan oromo shaqo isku mid ah waa Ethiopia ay saq qolada la dhaxo haa gobolka sii tidigta haa waa dir dir hadayn maxay u leenay ciisa waa walaalayeen adey walaalayeen maxay u dileen waa run marka oromo Soomaali ma aha shaqana kuma lahan laakiin dan ay ka leedahay meeshan waana dadkan Soomaali nacaabka ka buuxay Soomaaliland ayaa markaasi lagu soo gambanaya Muuse Biixi markuu afka la qaaday wuxuu yiraahdaa Soomaali waa cadawgeena koobaad Ethiopian waa walaalaheen iyo dariskeen taasoo marka mar walba dhibaatada keento isqabqabsiga meeshaas ayuu ku bilowdaa marka oromo dir shaqo kuma lahan Soomaalina shaqo kuma lahan dan kale leeyihiin aad weyn bal qodobkeena ugu dambeeya dhinaca iyo konfurta aan aadno
مدحويني هوري هيرشابالي محمد عبد الوارق وحل الشيخ هيا ان لقد قد حيو قدومي كحيان كايقت ان واصح مها عبد الوارق حل او كهي ان دولت فرر صومال هيا لقا قاضي وحانا لقو بدل لنك لو حلوانا عمر لقو مقعابو نكا سايا لو ديبا ماشا ان ماشا دادك بارك عياشا اما ماشا لقا سار اروك الشباب لقا حرية ديغان داسي انو كسو طلبحيو اما او ديبو دجين او سمي ارتا اسحل كاسو مها عبد الوارق هاي مدوين كلا صودا في وانا لقا قاضي marka waare bartiis twitter ku xusoo dhigay xilkaasi inuu asagu iska wareejiyay oo uu ku beddeshay xil kale xilki marka wuxuu noqday in oo ku xigeenka urur goboleedka igad ee Soomaaliya in loo magacaabo maxaa Cabdi Waare jagadaas ayana kaga fiican kaga muhiimsan marka dadka Soomaaliyeed inta badan waxay leeyihiin waa sax maxaa Cabdi Waare ku haboon yahay waa nin howlkar ah wayna soo dhaweynaya mid kale magaalada Muqdisho guri ku yaal degmada Kaaran ayaa xalay dumay saaka arurti in gurigaas dhisma ayaa ka socday wuxuu ku dumay guri kale saddex gabdhood oo isku qoys ahaa ayaa ku dhibatay in degmada Kaaran gaar ahaan dhanka Sanca xigto in dadka Soomaaliyeed oo xilay mar walba roobab ayaa lagu jira guri dhisma ku socda qabyo ah maal loo tana bakaaraha ayuu guri ku soo dumay gabadh ayaa ku dhimatay marka gurihan la dhisayo oo waqtiga roobaadka hadana si fiican aan loo dhiseynin dhibaato weyn ayaa keeneen mahado waxaan dadka cabanayaan in mar walba dabaqyada hore oo dhisnaa aysan markaan meeshan hadda la dhisay inay ahayd konton sano meel wareegsan oo derbi ku wareegsan yahay laakiin aan dhismo lagu sameyn hadda laakiin ay ganacsato bilowday inay dhisto maadaama ay iibsadeen dhulkii saas ay ku dhiseen marka dhowr dabaq marayna roobkii imaaday laga joojiyay dhismihii socday kadibna dabaq uu isku dumay qoys masaakiin oo ku dumay dabaqan khaafka dadba ku xirmiya shacab oo dad ma guriga gaawana ku siyaalo dhinacyada ugu yaal boos guriga ku dhacay guriga ku dhacay saddex gabdhood oo ku dhimatay marka aan ilaahay dadka inta badan guriga dhisay in yeesan ku dhibaateen dadka masaakiinta ah kee bakaaran dhismo ku socda asagana gabadha ku dhimatay waan la soconaa xaalad marka halkaas waxa ka jirto carada muqdisho waa carra inta badan marka loo baahan yahay dabaq in la dhisay waa carra aad u jilcan waxa u baahan dhulka in loo qodo teeda kale waqti roobaadka shamiindada iyo wax dhan waa soo dumayaan dadka injineerada wax dhisayaan in laga fiirsado fiican tahay maadaama injineerada kuwa raqiista ee dadka Soomaaliyeed inta badan danayaan waxa arkaysaan in lacag yar ku dhisay oo loo dhiibay gurigaana biri kamaal oo dumay arrintaas kale waxay keeni kartaa halis aad weyn aadoo weyn daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa falanqaynta barnaamijkeenii muuqaalka sheergaraya asxaabtiinana la wadaa wixii fikirkiina dhinaca hoose waad ku soo qori kartaan.